magaalada barbare ee xarunta gobolka saaxil ee Soomaaliland waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusay sanad guuridii 19aad ee kasoo wareegtay Allaha oo naxariistay markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliland Maxamed Haaji Ibraahin Ciqaal xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Soomaaliland faafinta warka waxaa barbare nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdullaahi soo fariistay habeenkii xalay ayaa waxaa hoolka shirarka ee jaamacadda lagu barto culuumaha badda ee barbara lagu qabtay xuskii sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegtay markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland marxuun Maxamed Haaji Ibraahin Ciqaal oo 3 bishii 5aad 2002 ku geeriyooday isbitaal ku yaalla dalka South Africa gaar ahaan magaalada Pretoria halkaasi oo loo geeyay xaalad caafimaad xuskan ayaa waxaa kasoo qayb galay shacbiyad aad u badan oo reer berbera ah iyo marwadii madaxweynihii geeriyooday marwo kaltuun Xaaji Daahir Ciqaal iyo gudoomiyaha xisbiga ucud injineer Faisal Cali Waraabe wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliland Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Galweyne duqa degmada berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxaana ugu horeyn xuskaasi ducada ah lagu soo bandhigay muuqaallo laga duubay khudbadihii waqtigii uu noolaa madaxweyne Ciqaal fagaarayaasha ka jeedin jiray halkaa xabaasha iyo maxaa sheegayna waxaan jecelahay
إنك استوها مدحوينة مرحوم عقال مدحويني وقومتنا مدحوينة ياشي سومري سومالي لان عياني هدنا حالي كم وقان حفلة داسي تدبدن أول فلاي اما مسؤولين ها نقضان اما شعبي ها نقضان ايني كسو قيب قلان محمد عبد الله صوفريستي سومالي شانل مقالة بربراء